madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka ayaa saxiixay amar madaxweynaha muddo sannada kordhi ku kordhinaya cunaqabateynka Maraykanka uu ku soo rogay waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u saxiixeen madaxweynayaashii ka horreeyay ee Obama iyo sidoo kale Donald Trump. Sida sheegay aqalka xaaladda Soomaaliya, waxaa weli halis aan caadi ahayn ku soo rogay amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka. Sababta darteed xaaladda degdega ah ee la saaray Soomaaliya Abriil 2019 iyo tallaabooyinkii laga qaaday Julaay 2019 waa inay sii socdaan marka la dhaafo Abriil 2022-ka, ayuu yidhi madaxweyne Biden oo muddo hal sano ah ku kordhiyay amarka madaxweyne ee tirsigiisu yahay. Amarka ayaa waxa uu cunaqabateyn saaraya shakhsiyaadka iyo hawidaha loo arko inay halis ku yihiin amniga Soomaaliya, ay shaaciyeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale mamnuucaya in si toos ah ama aan toos ahayn loo halis geliyo amniga iyo xasiloonida gudaha waddanka Soomaaliya. Hay-adda dowladeed ee Soomaaliya wax istaamarin loo isticmaalo hantida Soomaaliya. Amarkan ayaa sidoo kale reebaya in la is hortaago gaarsiinta gargaarka binaadnimo ee dadka Soomaalida ee u baahan. Waxaanu beegsanayaa shakhsiyaadka loo arko inay amraan ama ka qayb qaataan ficilada rabshada ka dhana shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku jiraan diilka kufsiga xadgudubyada jinsiga ku dhisan, weerarada iskuulada iyo isbitaalada, afduudka iyo barakadeynta. Amarkan ayaa sidoo kale diidaya hoggaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga ee Soomaaliya ee caruurta u qortaan askar ahaan iyana si toos ahayn ay lug loogu yeeshaan u dhoofinta ama ka dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya iyo qaado kale. Amarkan ayaa waxaa hore loogu beegsaday oo xayiraad ugu soo rogay ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad badan oo kooxdaasi ka tirsan ama ka tirsanaa. Kordhinta xayiraadda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha waddankaasi Farmaajo oo madaxweynadkiisa dhamaaday ilaa haatana laga heshiin dhayahay qaabka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Wareegga ayaa muddooyinkii dambe waday cadaadis ay madaxa Soomaaliya iyo maamulka maamulada xubnaha ka ah ay ku saaraysay sidii xal degdeg ah looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashooyinka. Maraykanka oo hore ugu hanjabay siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qodobkan ku beesan kara cid kasta oo loo arko inay halis ku tahay amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xansa Dalxa, telefishinka madaxa bannaan Star.